السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمان تدوينها دقيقة إذا عدى الاس في الراديو وحان نكرر لقلنا إنا مدبية إذا عدوا هو ذا كم قنيت وحان لديكم بشارين إنا لقب الله بو ما أنت أو جمعة تاريخنا إتهاي بش أكتوبر سيدي توان كذا إنا إذا عدى أو إيوه برنامج شذا ديرات كاي اللي بيسو كريي ست مساعد وقد دقيسين دونتان إذا عدى اس سي راديو عدك شعبك فلسو دو هذا برنامج كي مانتا أو أي تاريخ نتهاي بش أكتوبر سيدي إيوه طبان كيدا بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ودقي السيال كسر دوالة غضب دا وركا ورباهنتا SSP عودك شعب كا تريها عيدا كبوليس كالصوماليات او شايقاي ان عيدا مدى بوليس كالصوماليات اي بلابي دونان استراتيجيات عصب اللغو حقي جنا يا امني قدال كالصوماليا مامولك قبل كبنادر الدولة دا فدرال كالصوماليا او كدقاي ان لابد استهريرها حيبتا ليدا دق مدى عبدالعزيز اي قبل كبنادر وزارة داقاشان لقيا حكومة دا فدرال كالصوماليا او فافاهين كبهسيه جيسر ديرا دا او اللقى شاي دولة دالكاسي توبيا روب دادك اي الدنيا دا يكود دير سدين دين عطلان سامين ادو حوغن كوي سيدادك براك عياشا ايا وحاو كد اي مقالة دالك عيو يحرم تبقو بالكاسي قل قدود مامولك قبل كبنادر يسراكي ساعيدا مدى اميسون ايا سي ودى جير اه اسود وي الا يشن اي طبان دالن يرا او توبر لحريرة دنك دبدن يسكالو غسو قبا قبايا مقالة نيروبي حرمت دالكاسي كنيا عدد كي استعمالا هو دادا اسكو حريرسا مقدشو يا بيدبا وكاسيغان ازبارو يندورا والعقبضا لغو قاتو الله صوديق ودوين كاسي مدومياها قبل كبنادر دولة دا فدرال كسوماليا محمود احمد نور تاسن ودقنين ادك اجيزي ودياشا ايو عقرات كاكسوغان مقالة مقدشو ماهر كدقمة كالبير او شاقي اينا يسكو ديارينا يان سيدي او قيب قاري لهايين شركة قاتوما اير لفولا يو اين دوان او كفرمو دقمة تليحا انتاسين وحي هايين دقي استيال ساحي ديال قوضبا دوار كراديها SSC عطك شعب كوو دو قدو كرون امي اكتهاتا نواركي او فافاسا ماهر كدقمة كالبير مهد علي السمتر او رئيس السيئي دا عدا SSC عطك شعب كا ايا وحا او شاقي اين اي تاقير سيهين شركة لفليوه اين او كفرمو مقالة تلاحا اي لغا عرنسان يسيري مامو اللغو سمين لها مامو كاسي قاتمو مهد ايا وحا او انتاسي قد دري اين دوانا ساقي وفدي هو قامين ايان ايو كعيدتم دونان مقالة تلاحا اسلامر كاسينا اي تاقيب قلي دونان شركة لغا عرنسان اي مامو كاسي قاتمو السلام عليكم السلام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بعد السلام دقمة دي كلابير دي ايري دي دماء وعلى قلنا بغدا قولهان فوق الدور سنة عدو مستورتين وكورتين فتنا يا دوسي عيني هاي عندنا عكلا مركا ربي دبو حاجة عياب الكا تراحي مامل دولة تخاطة ومركا من نغضو نوية عن كان دقمة دي ايري تخوص كما الدور تا يرجل وعلى قيش دي كده بجر الى شركة تلاحي قول عطاق اكتوبر لمان وديار هديتا عيدان كاي هديتا يرجدغا سيدا و انا ورتا شركو سيدا دي وقت هي انو فرما يا قوري لواتن كا بافريكان كي سو يهي كغيب دالكا شركونا وا الى لواتن كا الى قوري لواتن كا الى لبي لواتن كا قدام بين ماركا دي هادا وحنا لحد لما تيران يرجدو بي انا عوام الخيمة كوش الراس اذا كلا هولي وانا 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 ما دي عيدان كا اي حقيتا حقي يرجدغا ماركا دي وحنا لحد لما تيران واكم بي يا مدعون باري وزارة داقاشان ديجي حكومة دا فدرال كسوماليا يا وحي فافاهينا كبه سي جيسر دور هاي لقي شي دولة دلقا سي توبيا وزيرك وزارة داقاشان ديجي حكومة دا فدرال كسوماليا مدنى عبد حكيم محمود حاجي فقي والله الله ورباهينتا يا وحا وشيغي ان دولة دلقا سي توبيا هشيسكو عدن دنك امني جاي ودقلان اسلامكا سيني هرقيين قلها وزيرة دا دوانا يسليان اني هكينان مدنى عشا بارلمانكا وحاولت المامي ان ارداقن قلت دونو مرها ديه ودان سحيان بارلمان كان دولدها ايتوبيا ايه الصوماليا
waxa hadda aan ku gudajirnaa oo aanu diyaarinaynaa heshiis kale oo aanu la saaxayno dalka Ethiopia oo runtii aanu darisnahay aanu walaalanahay oo aanu iska kaashano dhanka la dagaalanka ee argagixisada iyo xagga amniga intaba heshiiskan wuxuu dhaqan gelayaa markii uu baarlamaanka labada waddan ay ansixiyaan golaha wasiirada maanta way ansixiyeen waxaanu si degdeg ah ugu gudbin doonaa golaha baarlamaanka si ay uga doodaan oo isla markaasna ay u ansixiyaan waana heshiis runtii waxtar weyn u leh howlaha la xiriira dhanka ciidamada dib u dhiskooda iyo xoojintooda iyo qalabayntooda intaba waa heshiis ay ummadda soomaaliyeed ee dalkeenaba ay aada uga faa'iideysan doonaan hase kastaba ahaatee hadalka wasiirka ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli dowladda federaalka soomaaliya ay heshiisyo dhowr ay la gashay dalal dhowr ah oo u badan dalalka reer yurub islamarkaasina dhammaanbay ballan qaadeen in ay ka xoojin doonaan dhanka amniga lamana oga waxa ay kusoo kordhin doonto heshiiskan cusub ay la filayo in ay wada saxeexaan baarlamaanka dowladda federaalka soomaaliya iyo tan ethiopia ay ku aadan dhanka amniga roob dadka iyo dunyada ay ku diirsadeen isla markaasina dhinaca kale saameyn aada u xoogan ay ku yeeshay dadka shacabka ayaa waxa uu ka da-ay magaalada gaalkacyo xarunta gobolkaasi galgaduud dadka barakacyaasha ee ku nool xerooyinka ku yaala magaalada gaalkacyo oo la hadlay raadiyaha s s c codka shacabka ayaa waxa ay sheegeen in roobabkaasi ay saameyn aada u xoogan oo ku yeeshay islamarkaasina iyagii caruurtoodaba ay ku burburiyey guryihii ka samaysnaa cooshadaha ay ku noolaayeen dadkaasi dadka ayaa waxa ay intaasi ku dareen in iminka aysan haysan goob ay kaga gabaadaan roobka islamarkaasina burbur aada u xoogan u geystay goobihii dadkaasi ay kaga okoran lahaayeen roobka waxay codsi u jeediyeen shacabka soomaaliyeed iyo weliba hay-adaha samafalka in gargaar bini aadanimo oo deg dega ay la soo gaaraan islamarkaasina ay u samada bixiyaan caruurtooda yaryarka ah ee ku dhibaataysan guryaha ka samaysan cooshadaha oo iminkaba roobka aadka u burburiyey maamulka gobolka banaadir iyo taliska ciidanka amison ayaa si wada jir ah waxay usoo dhaweeyeen ilaa iyo 15 dhalinyaro ah kuwaasi oo xirfadda cadabdamiska muddo tababar ugu qaadanaya magaalada nairobi ee xarunta dalkaasi kenya kusoo dhaweeyey magaalada muqdisho maamulka gobolka banaadir oo la hadlay dhalinyaradaasi ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in la helo dhalinyaro soomaaliyeed oo leh xirfadda adabdamiska maadaama uu sheegay in mamudooyinkii ugu dambeeyey magaalada muqdisho dabab aada u xoogan ay ka kacayeen islamarkaasina loo baahnaa dhalinyaro xirfadooda aada u korayso si ay u badbaadiyaan hantida shacabka soomaaliyeed ee ku gubanaysa qaybo ka mid ah suuqyada waaweyn ee magaalada muqdisho magaalada muqdisho ayaa sanadkan ayna kasoo gudubnay waxaa ka dhacay ilaa iyo 12 daba kuwaasoo intooda badan ka kala dhacay suuqyada waaweyn ee magaalada muqdisho waxaana la waayey dabdamisyo iyo weliba dad xirfad u leh oo ka qayb qaata sidii dabkaasi u damin lahaayeen islamarkaasina u badbaadin lahaayeen hantida ummadda soomaaliyeed magaalada muqdisho ayaa waxaa yaalla ilaa iyo 2 gaari oo nooca dabdamiska ah waxaana horey tababar loogu qabtay dool dhalinyaro kuwaasi oo gabi ahaanba soo bandhigi waayay xirfadooda hase yeeshee iminka dhalinyaro kale oo gaaraysa ilaa iyo 15 dhalinyaro loo diray magaalada nairobi xarunta dalkaasi kenya si ay usoo bartaan xirfad la xiriirta dhanka dabdamiska dhalinyaradan ayaa tijaabo iyo dhoolasus usoo bandhigay shacab soomaaliyeed oo aada u fara badan oo ku sugan magaalada muqdisho kuwaasi oo markii dambe u rayaaqay in dhalinyaradaasi ay yihiin kuwa badbaadin kara hantida ummadda soomaaliyeed haddii ay qabsadaan dab aada u xoogan gudoomiyaha gobolka banaadir maxamuud axmed nuur tarsan ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in beesha caalamka ay ka sugayaan inay usoo kordhiyaan gawaarida dabdamiska ah loona baahan yahay in dhalinyaradaasi ay u faa'iideeyaan dhalinyarada kale ee soomaaliyeed ee ku sugan magaalada tan muqdisho dadka isticmaala waddada isku xariirisa muqdisho iyo magaalada baydhabo ayaa waxa ay ka sheeganayaan isbaarooyin dhowr ah oo lasoo dhigay waddooyinkaasi dadkan oo sheegay in isbaarooyin dhowr ah lasoo dhigay waddooyinka xiriiriya muqdisho iyo magaalada baydhabo lagu qaado lacago aada u fara badan islamarkaasina mararka qaar lagu dhaco hantidooda waxay intaasi ku dareen in ay arkaan isbaarooyin hor leh oo aysan horey u oolin waddooyinkaasi kuwaasi oo weydiisto lacago ka badan 100,000 oo shilinka soomaaliga dadkan ayaa waxa ay kuu sheegayaan mar haddii ay damcaan inay ka dhaga adeegaan in dhibaatooyin kale ay la kulmayaan iyagoona u cabsi qabo
in la faro xumeeyo gabdhaha isticmaala wadadaasi iyo waliba dhalinyarada kale ee ganacsiga u kala goosiya magaalada Baydhabo iyo magaalada Muqdisho. Gawaarida inta badan ka shaqeysa magaalada Baydhabo iyo magaalada Muqdisho ayaa waxa ay yihiin gawaarida Soomaalida u taqaana nohooyinka, waxaana gawaaridaasi wada dad dhalinyaro ah, waxa ayna ku sheegayaan inay cabsi ka qabaan inay sii bataan isbaarooyinkaasi. Waxa ay tilmaameen rag isbaarooyinka dhiganaya inay yihiin rag ku labisan dareeska ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, cabasho badanna ay u soo gudbiyeen dowladda federaalka Soomaaliya siday wax badan ugu qaban lahaayeen isbaarooyinka doorka ah ee yaalla wadooyinka isku xariira Muqdisho iyo magaalada Baydhabo. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa waxa uu sheegay in ciidamada booliska ay bilaabeen adeegsiga istaraatiijiyad cusub oo lagu xaqiijinayo ammaanka dalka Soomaaliya. Jeneraal Cabdi Xakiim Daahir Saciid Saacib oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in ay la kulmeen saraakiil ka tirsan ciidamada booliska Soomaaliyeed islamarkaas inay ka wada hadleen arrimo badan oo la xiriira sidii loo xaqiijin lahaa ammaanka dalka Soomaaliya. Jeneraalka ayaa waxa uu intaasi ku daray in iminka ay qorsheynayaan qorshayaal cusub oo lagu xaqiijiyo amniga dalka, kuwaas oo tilmaamay in loo baahan yahay in xilligani lala dagaalamo kooxaha cadowga ku ah islamarkaasna amni darrada ka wada guud ahaan dalka Soomaaliya. waxa uu sheegay in ay ka bilaabi doonaan magaalada Muqdisho siday u xaqiijin lahaayeen ammaanka saraakiishi ay la kulmeen ay ka wada hadleen arrimahaasi. sidoo kale waxaan insha allah ciidamada amniga ay aad u adeegsadeen in ayaguna ay isticmaalaan qalab runtii aada ugu sahlaya in ay waxyaabaha qarxa iyo wax lamida ay runtii adeegsadaan iyo gaabab hor leh. waxaan rajaynayaa insha allah in ay dhammaan hirgeli doonto amniga guud ahaan caasimada iyo dalka oo dhan insha allah. waxaa kasoo baxay runtii dardargelinta amniga iyo sidii waxyaabihii qabsoomay runtii dib loo sii sixi lahaa loona kordhin lahaa. waxaa sidoo kale kasoo baxday in wada shaqayntii shacabka oo ugu horreeya gobolka degmooyinka sidaan ku sheegayba waxaa ilaa iyo heer laameed la gaarsiiyo amniga, in qof walbo muwaadina ay mas-uuliyaddaasi saaran tahay, guud ahaanna laga wada shaqeeyo wax walba oo ummadda khatar u ah. si kastaba haatee muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa waxaa deganaa xaaladda guud ahaan magaalada Muqdisho. inkastoo qaraxyo iyo dilal qorsheysan mararka qaar ay ka dhacaan magaalada Muqdisho, haddana lama ogo siyaasadan cusub ay la soo bixi doonaan ciidamada booliska waxyaabihii ay ka bedelaan amniga gobolka Banaadir. guddoomiyaha gobolka Banaadir Maxamuud Axmed Nuur Tarsan ayaa ka digay in la dhisto hareeraha xeebta liida degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir. maxamuud axmed nuur tarsan ayaa waxa uu tilmaamay in xeebta liidaha eriyadeeda ay jiraan dad aada u fara badan oo ka taagtay dabaqyo iyo weliba goobo kale oo ganacsi, islamarkaasina kaga digay in iminka ay dadkaasi isku sii adkeeyaan sidii ay dhismooyinkaasi halkaasi ugu sii wadi lahaayeen. haddana waxaan warqad soo saaraynaa liida dadka dhisaa inay joojiyaan laamiga, wixii inta ka xiga dadka dhisaayeen lacag isaga khasaarin. war haddaba hala dhegeysto, badda laamiga liido waxa badda xiga guryaha ka dhisan ee jajaban iyo kuwa la dhisahay iyo kuwa derbiyada lagu soo wareejiyey iyo kuwa hadda la shubahayo la sheegahayo iyo kuwa lacag hayska gelmina. magaaladan qorsheheeda waxaa weeye laamiga inuusan guri ka xigsan, qorshaheedaasa waa hirgelahayaa marka lacag hayska gelmina. waxaan uga digayaa lacag inaad naan iska gelin. waxaad ka sabri kartid geli, laakiin shub iyo geedi iyo sar laba dabaq ah iyo shar saddex dabaq ah jidka liido laamiga waxa badda ka xigaa dhan. laanka qorshaha cusub ee soo socda waxaa weeye ma ogoyn dhismo inuu ka xigsado laamiga, badda inuu dhismo ka xigsado ma ogolin. korniis baa laga dhigayaa jid dadku maro ay ku raaxaystaan ee qof kasta baddaas uu ka faa'iidaysto, qof cuna qabatoon ku samayn kara badda ma jiro. hase kastaba haatee xeebta liida ayaa muddooyinkii dambe waxaa kusoo badanaya hoteello iyo weliba maqaayada aada u waaweyn, kuwaasi oo intooda badan ay ka furanayeen dad qurba jooga, hase yeeshee lama ogo dadka hantida geysta isla markaasina ka taagta dabaqyada waaweyn xeebta liida degmada Cabdilcasiis iyo sida uu saameyn doono hadalkaani kasoo yeeray maamulka gobolka Banaadir. dhinaca kale, guddoomiyaha gobolka Banaadir ee dowladda federaalka Soomaaliya maxamuud axmed nuur tarsan ayaa waxa uu digniin adag u jeediyey odayaasha iyo waxgaradka ku sugan magaalada Muqdisho. waxa uu kaga digay in ay garab istaagaan dhalinyaro ka tirsan xarakada Al-Shabaab. guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxa uu tilmaamay in aysan muhiim ahayn in la garab istaago iminka dhalinyarada ka tirsan xarakada Al-Shabaab, isla markaasina digniin adag u jeediyey odayaasha iyo waxgaradka ku sugan magaalada Muqdisho. shabaab
هكيرجينينا والشباب هذو كتير خبي وين مرت تروحوا هاي الساعة قبل تعرض بلاهيا وين كان الجامعة عندك وتجروا بلاهيا ما أنت مركين لصاقرتو إن أولي وجماعة وين كان أنا عم أولي ومساجد كمان بحر إن هبل هبل وين حق ما عادين كنا وادوكتين أنا واسمع والله والله مت كيبودو أنا أقيم بعمد إن أولي متبوحو تاعي وين كي هبل هبل باهرة محوك شنيه تومات شباب تومات شباب بحر ما صار لك مركل السود دايو النبو السود داي سود داي سود داي هو كريم لكن قهر والله إذا ننتقي من كره لي شباب ننكي كير قيه وقدروا كير قيه دايا شباب هو مجرمين داد كتيقو دا بنايسحو له دا بنايسح مقالة دا أن وطن كان نودي بان إني حاسسه ودي دا ومدى أن نودي بان نبطا هي استقرار يا شباب كاه هي وحلة مثل هي قوة جدا كدستي هي قوة داد كدوكو دا حيسا حتى هذا كتير إنكر أدوه دا إيكار وغار وغار كاع مركو ندام مركو دولة دمال سمادو بوليسو إيما دا كير قيني حدين هلا داي سانسو على دير وعمانا غير كي يعني سانسو غير كاغي مجحين كما هاي صدوك غير كاغي نمين تفتح يا سيان تفتح كيري إنك استود من يراءات أفر بدن أيمك كاستود بحال حركات على الشباب أيها الدنا دين عكلو حد جرد من يراءات أفر بدن أو كحرن حفيد كوي على مجال المقدسة قوة أسي أول شيء إن هرو ترتنايان حركات على الشباب رأينا جمهورية الفدرة الكسومالي أيها هرو حاود جاي إن أنا للضمانات قادي كريم من كترتنا حركات على الشباب أي جانب كسود في الدولة الفدرة الكسومالية وركي واتكلم سعتين راديها SST شعبك هذه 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 ما هتنتهي انت انا وحاي نوغيك برنامج كي مانتا وركا برنامج كذا اذا حدا SST راديو عدك شعبك وحاد كدقي سنكرتان قدتك تليفونك سدا سو كالانا وحاد كدال عنكرتان برتان كل نحاي انترنتك SST radio.com السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمان ددوينها دليستا اذا عدا SST راديو وحان نوكرا نقلنا مكدية إذا عدوا هوذا كم قنيت وحنا نذكر بشارين إن الله قبل أبو ما أنت أو أجمع تاريخنا إتهاي بش أكتوبر سيجي تون كذا هنا إذا عدا أو يه برنامج كذا ديرات كاي لغز أكرني ستة وصاد ودقة سندونتان إذا عدا SST راديو عدك شعبك اسمعي يا مصطفى دران دريتك يا دريم مرجعك دا غير رايي اسمعي يا مصطفى دران دريتك يا دريم مرجعك دا غير رايي اسمعي ما
الله إله وارن هذا رجل دمر لهين دبتشون قلها لا أنت هذا